وهذه سوى القبنا يا سلام عليكم دمانتين وسلامتين دمانتين إن جمعة ونعكسن سوى الوادع نصي كتبية عمر عاد نصي دوكر الواق سلامة كل دمانتين وسلامتين ما الوالبوة تشكتان نو كتبية عدو البوية سوى قيب قليس الديار وسوى الوينينا حسن وضعي هسي سعصوبة ودنقا بل انت عسي كتبين يسين هاكو سوى wanaaga aan isgaarsiin oo aan gudbinno wanaaga adigu aad u mahadsan gudbiya wanaaga halo See good beer. أهلا بكم سنتين سي قد بي برنامجك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمعة وناك سنو العليان إلهي أن نقديك كوة قير كالإسو الشيغة وناك إسفرة كوة إلهي دنبي قوضة عفيانا الله إنا قديك لما انتين بميل والبو أجونا نو سي قد بي قف والبابا انتين ان هذا كجرتا قف والبابا بلها كو قبطة إن أهي كو فكرتا إن أي قد بي سو وناك ولبا وحان آل ولسي هاليا رير نبط يا نلول رير نبط يا نلول شقدي نوا قبيسان ادين كو رالي ايغا اه كودبيا ددكا اف حمدا اي اوغا سو هرتي بان رمنا مانتا ان ان واخ بدن اوغيسينو عيد ولبا او برنامج كا الى سو قيب غلينا ان عيد ولبا هاستا يعني هاس او واخا ويه عبديو يعني وحيابها كلابا وا دغيستان هاستا ما انا هاس حمان كو سوتا عدي دينا مالها culimada doonta uga heesan waa hees wadaniya oo isku baraarujis ah marka wax walbaba waxa soo galinina intina buqtay wax walbaba wax ka dhigina oo kanay ahayd iyo waxba ka dhin heestan xasan wada qaado waa hees wadaniya xaqiiqadana ka hadlaysa kuwa kala waa dhageysanaa waxyaabaha xun oo dhan waa dhageysanaa waxyaabaha kale waa sii gudbina waliba marka ka dhigina wax walba oo wanaag lagu tilmaamayo yani wax ka soo bixinina maan hees aan caadi u dhageysanayn heestan waa hees wadankeenni ku saabsan waa aanan dhageysanayna adigu dambi kaala kare
dambiye kuwa ka waayeen baan la galay kuwa bal adinka ka joogsada in waad mahadsantiin dhamaantii noo sii gudbiya dadka hoose u sii dhacayaan reer nabad iyo nolol baan rabaa inay sii gudbiyaan in waad mahadsantiin meel walba aad joogtaan dhamaantii marka okay barnaamijka ma iska dhaafnaa marka idinka haddii ay diideen inaad sii gudbisiin wanaagga keligay inaan raadiyana waa idinku ceeb heestii aan iska shidanaynaa marka cidda aan diyaar u ahayna ha iska tagto in ay sii gudbiso ha iska tagto cidna looba joojinayo wanaagga cidda aan rabin ha dhaqaaqdo in la sii gudbiyo cidna ka tuugi mayno reer iyo nabad iyo nololba hawshaas ay u taalaa reer nabad iyo nolol idinkaa laidinka rabaa waxayna inaad gudbisataan waa idinka qaada walaalyaal dhammaantiin intiina wanaagga jecla noo sii gudbiya gruubyada noogu sii sheergareeya yacni maaya waxaa xun maanta haddaan hebel iyo heblaayo amba reer hebel aan dhihi lahaa waad sii dhaafin laydeen intaan sida aan qabo beel ka sheekayn maayo lama yaabo inaan beel ka sheekeeyo inaan reer hebel ka sheekeeyo inaan dad islaameed u gafoqon aflagaadaya marnaba ha iga sugina marka annagayna tahay inaad noo sii gudbisaan wanaagga annaguna anfacayaa gacmaha ilaan laidima haysa waxyaabaha xun waad ogtihiin heerarka ay gaara ilaa kun qofood baad daawata waxyaabaha qabyaaladda ku saabaysan maanta reer hebel fulaan hebel fulaan hebel haddaan dhihi lahaa meelo fogfog baad geyn lahayd aad baa u sheegarayn lahayd marka ma ahan in aan yacni waxa xun aan sheergarayno ma ahan in aan wanaaggana aan ka hor degno marka reer nabad iyo nolow hiilkiinnu caawo laftirkiinna waa maxay hiilk la-aantiina waa mahadsantihi mar labaad iyo mar saddexaad marka maanta waxaan u jeesanaynaa cid walba barnaamijka igala soo qayb gelaysana waan soo dhawaynaynaa u joojin mayna dadka xanuunka haya looma joojin doono in aad baa u mahadsantihiin waxaan maanta rabnaa inaan ka hadalno dadka mar walbaba yidhaahda amba wariyaal ha noqdaana amba qolooyin siyaasi isku sheegaba ha noqdaana dadka yidhaahda in xukuumaddan filla soomaaliya xukuumaddan ka talisa filla soomaaliya xukuumaddan sidaa tiraa filla soomaaliya haddaba xukuumadda nabad iyo nolol filla soomaaliya keligeed kama taliso waa la ogyahay meelaha ay ka taliso waxaan ka yaabay weli yaa arkay oo ii sheegi kara dad dhahaya xukuumadda ka talisa filla garowe xukuumadda ka talisa filla kismaayo lama arko laakiin xukuumaddeeni federaalka ahayd ee dadka dhan u dhexaysa waxaan dhahnaa xukuumadda ka talisa filla soomaaliya ma aragtay xukuumadda ka talisa filla dhuusamareeb ma maqasheen tambaydhaba ka talisa ma maqasheen weligiin maxay ku dhacday intii federaalka ahayd ee ummadda u shaqaynaysa shacabka soomaaliyeed u shaqaynaysa la yidhaahdo xukuumadda ka talisa filla soomaaliya yacni waa bahdil inteeda le-eg yacni waa si dadka shacabka soomaaliyeed kuma socota xukuumadda lama haysto annagaa nala haystaa markaas hadalka annagu inagu socdaa oo nala leeyahay dowladu ma jirto fillay ka talisaa soomaaliya kuwoodiina way buunbuuninayaano hadda xukuumadda garowa waxaa la yidhahdaa waxay ka talisaa garow puntland oo dhan bay ka talisaa kama taliso puntland iska dhaafa garow wayna ka talinen tan baydhabo baydhabo ma soo dhaafta iyaduna ya lama yidhaahdo tan kismaayo waxay ka talisaa kismaayo o dhan xitaa kama wada taliso haddana lama yidhaahdo waxaa la yidhahdaa xukuumaddii soomaaliyeed ba waxaa la yidhaahdaa xukuumadda filla soomaaliya si shacabka soomaaliyeed qabyaaladda loogu adkeeyo dowladnimada iyo qarannimadana loogu diido war hadday filla soomaaliya ka taliso ya hadday filla soomaaliya ka taliso maxay tahay shirarka caalamiga ayay iyada idinkugu soo gashaa saxiixyada maxay iyada idinkugu soo saxiixdaa oo maxay u soo daysaa caruurteena xabsiyada jooga ee intaasoo sara xirnaa maxay u soo daysaa gobol walba iyo meel walba ay degayhin u geysaa aawe xukuumadda hargeysa ma aragteen filla hargeysa ka shaqaysa oo dad soo daysa ma aragteen ii sheegataa xukuumadda filla hargeysa oo intay dadkeeda soo daysato soomaali u istaagtay ma aragteen xukuumadda garowa ma aragteen oo dad soo daysa xabsiyada adduunka ka soo daysa xukuumadda baydhabo ma aragteen adinka haddana lama yidhaahdo xukuumaddii baydhabo tii garowe tii hargeysa lama yidhaahdo ee teeni ummadda u istaagnayd baa waxaa la leeyahay xukuumadda filla soomaaliya waa si maskaxda looga tirtiro looga dego qabyaaladda
إن حكومة ده إيكون أحسن ترتيب جروه تنو إيكون أحسن ترتيب بيدبا تنو إيكون أحسن ترتيب أرجيسة ما صعني ستاس تاس وحص على معهم واحد إذا كده جيسة لأن معهم شعب كصومالي إنه وقت جينا بقول عليه سيد شعب كصومالي أنا وش يعني حكومة ده هم بين ترى سو وش يعني إلا روا حكومة ده الصح ده أه إلا جمرها بابيو وجود بيها مك أجريود وجوجيا حكومة ده في الصومالية معهم أي حكومة ده في الهرجيسة في الجروة في المحيا هاي بيدابو في الكسمايو لكن تنوى حكومة دا جمهورية الصومالية الصومالية أطلن بيكاتلسة الصومالية أطلن جيغة الصومالية أطلن بيكاتلسة وحاكا هاقا دليلة ونصو خفصانية وحاكا هاقا دليلة عرورتا أني ما إيسان لهن عرورتا بنادر كنول بسبان أنك أود أولا إنها إنها سودينا ما إيسان لهن ما أيضاً لين عروت جروه بسمان صدينينا ما أيضاً لين عروت بيدوا بسمان أودو لأن صدينينا ما أيضاً لين عروت هرجيسة بس بركة واحد ربع حكومة ده هرجيسة جوجا هي حكومة ده عن كتر يا جروه هي حكومة ده عن كتر يا كسمانيو محي إدتك أو قبتن ست صوم علينا ما محي أو قبتن عروت جروه حريت محي صدين ويسى عروت حريت أو محي هاي تا هرجيسة حريت محيس الدين ويسى حكومة لها أود له محيس الدين وين عروت البيت أبا حريت محيس الدين وين مس الدين كرنا أود ده أنا ماله عالم كرنا قد أخلص الملح مركا وحال الربع الدولة دان إلى هين السي قرر نمر الصومالية يعني هاي ستة إلا يرى هذا عروتة مريم قال واق السلام مريم جود بالبرنامج كتبك جمعها وحكايستان إنه وصي جود بجروب هذا مريم رئيس خير بنكور شيء إن مركا عرورتا في الصومالية وحال الرباط قالين يرادة يعني إتتكني إن قرد لو فهمتية حكومة دا في الصومالية والحكومة دا في الصومالية ما أهان وحكومة دا دولة دا فدرالكا صومالية كتاليسة قوري كستا إيا جاي كستا أو صومالية مال والبا صومالية نا إيا دا كتاليسة وح والبا أو صومالي لوغو إمانا يا أو دولة نما لوغو إمانا يا إيا دا لوغو إمانا يا هنو شيغن مركا في الصومالية هنغا دا دحني بين ما شيء سين يعني حتى حكومة في الصومالية حكومة في الصومالية مايا هذا حر حكومة في الجروة كده كان هذا حكومة في لوسام الرياب كده كان هذا حكومة كده كان كسمايا ربط الدفع هنا كده على الأس حكومة الجروة ما عن ميت باهسن أو صومالية روح وقبل إيسا تن لوسام الرياب حبا وما قبل كرتوا أيها روح لوقا بتاع تن كسمايا سيدو كله تن هرجيس سيدو كله مركا انت اللي اذن ديه لها بعد لا اذن انا اغهر مرميا انت اللي اذن ديه لها حكومة ده هرقيسة تن قروة تن كسمانيو تن بايدا انت اللي اذن لها بعد واحد لا اذن حكومة ده في الصومالية ما اهم وحكومة ده هرقيسة وحكومة ده في الصومالية بحياته قروة وحكومة ده بانت اهي لوسم الرب ما حدو قبطين شعبك الصومالية انا قلتالنا وطن لليرد الصومالية مال والبا ايجوغين نوصو ديسي واح والبا هشيسي ده عالمي قرد نوصو قشا واح والبا الدولة دولة ده ايضا لغلطشتو اذيك بحاد قبطان حكومة في الصومالية قطاليسا حمانت انتا لأك محيطة نعيبك انتا دولة نماء اوقارتين محيطة وكوة مركة مر والبابا لبعتضان الاتشعل وكوة ميدات كينا صوت لغف براها بلشدة قلوين كاس وقلوين كبراها بلشدة صوت لغف ميدات كينا ذهب الأركا واتسا أو حكومة في الصومالية ميدتي واكاسا أن عدنا قدام قنينين أن كلا تعلن هو يلا كو قرأ ميسا ويل كيدي ميت كيسي بنان كلا صوتي أيا هو يلا كو قرأ ميسا أم بعد ما ليس الشقاء كل أيين ملك توضي في السنة يا ما أنت لكن أقوم بي ونخيانه وحفر حدا وآدان وفرح سنة إن أبود لدري أبود إن حفسي لو تحابي بقى الحمد لله قولي سمر يقالي إن أبهد للدلي أبل يعني حبس الله تحاربة الحمد لله أو أبيد أو قبله أو إنك لا يا حكومة لا هيدان إلا نبى وش كي نبى وش كي إن حكومة يهين تذكر إلا أخلي مش رسول مالي رجل سو مالي أخلي اللي هو نبى وحويري والحكومة لا تهين أنا إذا الله يقرينا يا ورانا إذا الله بعثينا يا ورانا عدس إذا مرسينا يا حكومة ذاتينة واحد في الصومالية اللي هو هاي دولة كل شيء قرنا قد شو شيء
والله نيكي قبرها أيوة عشان كذا وش كي هي جروب يقوته أيقنا صدقت وصدقت مركز أي واحد يسكت يعني سيد أو حاسس وش وش كي إن أي رون تهيبة ها مركز يقول أنا قا حكومة ده أنا قا سيد أنا أنا قا كديشة وأنا ما تي حسن وضع كهالي وتع عجاه صارت دولة الصومالية وتع قرن مدي الصومالية إلهي ما تع نقول كل استاجي وأتقرن ما دي سوماليات يا خروج سوماليات إلهي سعلي واك إلهي قبرنا قفتي واكن عدو أرضن رب سبحانه وتعالى أو نصر دري ما لحظة أقرن ودني أنت قرن كأني باستاجي دت كأني باجعل شعب كسوماليتنا ويكفر حسينهم مرك عدو واحد كشكتا واحد دمته حكومة سوماليا يا قرن ما دي سوماليا واحد لي واحد بيكرتو أبعد كل دجال ما بيكرتو كده. أدو شوي كنا يسمعله ولا تري قبري كل أذيع جي كوت المامي أذيع حكومتنا. يا هذا قرر وكتريا. يا هذا لو سمر هيك كتريا. يا هذا هرجع يسكت كتريا. كل يري دولة بعتهاينا. حبس لك صوب بوقا. حبس لك صوب بوقا. أدو البوق قال قيم قاعدة نيسانا. ديار بيوت هاي. أحمد جمال عاد بنكون سلامي حسن ودع الشيغي بكان صعد كمركة وحن لنا بكان صعدوا حكومة دي كسماية يا كتلين أي وعدة ماتي حكومة كسماية كسماية ويروا حكومة بيكون تاي هاي ويري كان شوغا قروا على يري وحتى دولة قارة وحيتري هاي أرجع يسجد وقالت تصرت عاد بيسوق في شيء بقى أنا قا سومالي لانا أنا قا فلان سومالي لانا رمي قطري هرقيس وقطري دان كمدا هرقيس ولي بقى حتى هرقيس أنا مطلية دان هرقيس كمدا ويري دولة بانكو أهل حكومة باتكو تهالي رمي قاسو يريس أوكي وإنو سعبي قميس راعي حاسد كأها إيجعلا بربر كسومالي تعسيه ده أطالة أيها أحا أطالة سومالي ويكا قدبتي خوية دي اللي قدنا يا عشورتي دي اللي قادنا يا خوية دي اللي قبي خوية دي قرحي ده اللي سكسو بني بي إلهي بانو غسو كرقاري وحي أربع إنو هارتانا واكا قبينا في اللي قروي يا في اللي هرقايسة دنبواع رماتي قبرا أدونتا قبرا آذا حفسي وكجرا أقوطا قصو بغضا مرك عاد بقى ما حسنتي مال والبوء أتشوكتان إن ما مسكح لك ما قبصان كرتان شعب كصومالية وحباب بيان ومشي كرتان وحبضان بات لخذين وقات كل نحذين حولوه دي وحبضان بات حولوه دي كل نحذين لكن ما أنت معهن إن أتبع أمها سنتين إن وحنسوق بدنا ولا الك عمرها تي الله إدمه يا إد كست أو إجلاق إجلاق السنة هاي سوق بطة سوق بوا ستروق سوق بنا يا تي الله إدمه الله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سلام وسلام كده ما تداوري إن وكا قادني سود وو برنامج كوا لسه عطي نمكي عرورتي قبرة أو مروال بابا إذا عدا لسه استاجة هدي يعني سياسي كشاجة هان لهاين يا هدي هان لهاين وريبة حكومة دا في الصومالية كورا أرينكاس في الصومالية معنى هي هو كل الصومالية لغة كلناي صح ما هم كروا لغة كلناي صح صح مركب واحد كدرين كذا هو أنا سيرته ما ده حد ما أقوله صح يا غير إليه صح حكوا هذا لون وحال هذا أفق حتى درجة كل شيء مشى صح وقابي سما ما قرا الله كنت في سماج كل ملك استجوان حد وده حريم كسب ورتيج نتا صح وأكرت. قبره وديه. هيا. قبره هتو كاتي
صح مركا وي باسك عاد بنكو سلامي باسك ونو شير كره جروب يلا هذه كشر كره هيا بوس والسلام يا مريس احمد جمال كل تمام والسلام يا سمار وكا قادني بي كل يهين دمان توت انا انا وكا قادي كسو انت تاكسي ده وطالع ها لا دي ما سو ابو ريال لا صح kowaran ninka gabra ah muxuu ka dhaadhiciyay nimankan hoggaamiye kooxeedyada ah ee gobolada haysta amba qoratooyaasha ah in ma yani sheekada uu ka dhaadhiciyay oo ay yani heerka aragtay iyo sida aragtay ay ku gaareen maxay tahay kula tahay kan Soomaaliya waa gaaban yahay la yiri cumar codkaaga kor u qaad waa koley ani waa ku maqlaa dadkan weydiinayna bal cumar codkiisa see u maqashaan ii soo qora aadan u soo qor marka nimadku ayaan darada haysatay ka mid tahay
soomaalida ma fahmti waa gartay maxaa ku kalifay lamaba dhihi kara maanta nin carabta dabada u dhaqo nin shisheeye dabada u dhaqo nin dalkoonaba hadda haddii briici xataa wax noqdaan bila soomaaliya fistaan oo ay madaxa noqdaan waxay u abaadgudaayaan gabra iyo wax lamida kuqusiiya carabta ay ka daba shaqeeyaan dad ku abaadgudaayan maaha bicaus inay heerkaas gaaraan dalalkaas inay siiyeen ay ku haystaan ba awooddaasba maanta waad arkaysaa dunidu waa laga soo xiray si fudud oo easy looga soo xiray sax carabtii horordhiisa meelay ka baxday lama yaqaano sax lacagii ay bixinaysa meelay ka bixiya lama yaqaano ayagiiba maanta ku jirta riski cumarow aad baad u mahadsan tahay waan u jeednaa koonfurtana maanta waa kaasa ugu jira ayaga fariirid ugu yeeraayo inaan waxba ahayn alxamdu lilah waa ka fanaanka xasa wadana ka heesay oo uu ka sheegay kuwa gabraha aragtee farta ugu yeeri jiray nimanka xabsiga dhigay waay sax allah kaas raxa u noqdaan allah qoysadaan marka maanta waxaad isleedahay yani wa soomaalidu waxay u dabaaldegaysaa guusha weyn ee ay gaareen oo ay leeyihiin oo gabra maanta xabsiga jiifa raggeenni uu iska haysan jiray uu lahaa ii sheeg waxaan anigu aana kuu saxiixin kama hadli kartid dowlad baa tahay khaasa sidaan aniga waxa amrada aniga ku fara only ofi maxaa loogu dabaaldegi waa wayno caawa waxawaaye soomaalidu meeshii barkoodu dhiig ma laha maanta caawa farxaday ku jiraan teeda kale waxaan ku raacsinayaa nimankaan villa soomaaliya hadda aad soo qaadantee tee dalka ka dhigata sahlo villa soomaaliya nimanka ku jiray sheegayaan carraganimadooda ha u diraan dadku way dareen waa kuwa gabra soo xiray carabtaad aragtay xirxiray ee meel ku moosay guushaas ilaahay weyn ka sokow sababteeda ayagaa iskalahaa okay aad baa u mahadsantaha cumar su-aasha ugu dambaysa maxay tahay marka nimankan mucaarad isku sheega iyo nimankan kaleeto hogaamiya kooxeedyada kelmadaas ay isticmaalaan magacan ay iyagu keensadeen oo afila soomaaliya laakiin waxay aaminsan yihiin ayagu inay kursigaas ku fadhiyaan only oo wax kale ma jirto wax kale wax kale dad kale leeyin ma laha siday ugu fadhin karaan gabro kale inay isticmaalaan dhaqaalo kale inay isticmaalaan inay qolada saxda ah cadhulaan inaanay dalka dowlad ka dhalan dad isu gudbin inay dadku maaragtay ay qolaad ku abuuraan waxyaaba noocaas qaabka aad baan u mahadsan tahay aad baan u mahadsan tahay cumarow dadkan kaleetaan rabaa inaan soo qabto haddii alla idmo ayo welcome welkas axmedbooska adaan kugu xijinayaa dadka kale waa isugi karaanan umalaynayaa bal codka axmedna waa arkaynaa haddii sidwais asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu axmedow see u maqasheen codka cumar hadda markuu hadlayay makeyga mase waa kan cumar bu ah okay haye ku soco bal hadda adiga barnaamijka waa la socotaan umalaynayaa waa la socday maantay waa guul soomaaliya maantay waa guul iyo gobonimo weeye maantay shaaha waa annaka ciid kasta waxa weye horta yaa shaaha qaba meesha aan ka bixiya waa badan yihiin dad badan oo abwaan cumar uu ka mid yahay dadkii shaaha cabay ku jiraa maryan sidoo kale iyadana sidoo kale shaaha bay cabtay cumar sidoo kale aadan dhammaan dadku waxaan u malaynayaa inay kugu go-an tahay xisaabta maantay waa qadadana ku darandha maantay dhulkaba hayla tagtee dhulkaba hayla tagtee macal galda meer baan iibinayaa maantay anaa qabo wax kasta soomaaliyay guud iyo gobonimo weeye maantay
وإن قف كستاء الضمير لا قف كستاء الضمير لما أنت وقول شل يقول بقى هاي ورها إن هذي أحمد باس كواي هاي الشعب كواي إن مش أجنبل وروا بقلا إنسان قرر ما أنت وأحمد باس أدبت مها سنتين وتقدرين كرتان قف والبابا أفكي سيا عنتي سيين عيلن دلب كوا أحمد حقي سي هقولني حين ما أنت أحمد استعمالين قصة أحمد أو لا إسكومان حيا ما أنت إسكومان حيا وح الله وح قرني ما شيء الله يجوب إني ما شيء الله يو قف كست وح وي ما ركت ما أنت مع الشمبرة يجي بعد دور رعة وأقول يجوب إني ما وي وجيجين جيسكي أفريقيا ويس بدل الصومالي إن أبوان عمر إن أبوان عمر عن عمر هنا يجوب الله ده عن أجنا هنا وكسر جيده وحمد الله يا عادي عن أونلي بانو بانا كفاية جاي واحد وكل سر أرضي سمرب واح كست واح كست جلا ما إدي ليه واح كست جلا واح كست ما أنت وقول ويا ما أنت واح كست واح عدك عيالك عروت وان فسحني بوكسيدي وان فسحي ما أنت شقدي حتى وحواء ميرل أوف ده أنا ونحده ويتيران فسح كسر قاتي والله يا ما أنت قول ويا أرنت أنا وحواء ماركتي عن ما أتبلع أحمد باسق قرار الذي بدل ما أذبح ضربتي قرار الذي وإصابتين نين محسن ليلى ماشان جوغنا وحو لا يا انا بري بان كايميد وحان ربا كلون واركل وريا دقاقه يا كشرو دقاقه ويا دقاقه يا كلون كوان هينا جيل نغا الى الشي هورتا جيل قرش كيس لما غوين كره وا غرت وانا بدي عاجل انا هاي احمد او جيل عندنا قنا طلب قاد نو افر غري وحبها كغلغلن انو جيل يا عدك يا عانها وانا قبل لا انا كدي منو غل كرتا وانا ملينيا هلي بقال كم تشروا أنت كلا وعون كرتين عري يا كلوني الدجاج يا وحص وأنا وين كوه جاي هلي الله بستري يا وحن كهين يو يو قبضة باش قبضة اللي رادنا وقالي أنا جاي العالية مركا مركا ولا لا خلا راك اسمعي يا فيرنا راجو بلان كوسحة كوسحة ولا لا يا المات يقول ويا ما حد بالله رنا هيك جارته ما حدا يدا سرع ما حدا يدا سرع ما حد بالله رنا هيك جارته وما حدا يدا سرع انت تجين ماشى تجين يراهدين انا الى كليه ماشى الرقم هنا هي نمك شلست النقضي ومد الصوماليات يس افريكون ان الكا كو قاتاي او غعمه ديك كدريرا هيان القلوين رير حمراء انا سوغل رالي او قلوين رير حمراء انا سوغل او ششوم او وحشيه أحمد أو ما لقوا قلما قران كرتاش شو موجود لفت الكيس؟ ورشو شو ما هو ما أنا تنتين عورا ده مع التنتين كان سوق هذا ده. شو موجود شيء جيل يبان شو موجود أنا وان قبعة قولي وقبلني ما يدل له ملك استوى حوي ما سجس قيلان لا يقيل عليه قوة وين كقيلية تسوق لي. واقعت واقعت. مركا إن ولا لا إن وحواي ماركتين ما أنت مرحلة الناس رأي رهدين دولتي مركي أيسكي مهدين مرحلة أيسكي مهدين أي رهدين أي رهدين وردتك دتك وحواي مارت لاستين ييرز عذابها يي أو وذكر من نالك أو طاقة دتك على صوقته لكن الصومالي مع أنك بيفني أنا قلني جاي أو أنت سو دمبيلة أبان وين احترام أنت هنا وضن كلا دتك ودي دمبيلة ياشي أيسوق قبتين ما أنت هنا شيء أكون بحنه waxa igala fiicnaan lahayd maantay kuwa yaga shilista noqday oo dambiilayaasha ah oo qarannimadeedi ilkaha ku qaatay oo inta 30 sano nasiib cadaaba hayay kuwa yaga inay halkaan ay maaragtay ay meeshaas ay ku shilista ciifaan sarad dhaadheer intay dhisteen xoolaha yaga intay ku dhisteen cid la xisaabtamaysa inaan la arag way imaanaysaa haduu ilaahay idma xisaabtaas laakiin sa way inay niyadda ku darsadaan وأنا قال ده ما يركض الصدان بريكا مالين هدو إلى هاي مثلاً شاه أوب حين إنه جفري أوب بحنا إنه رجوا وين أو شلسة أو سومالي دم بكجري شعب كسومالي دم بكجري هدو إلى هاي ما ينسى هاي لو أوب حين دون شاه تاسنا مالين تاسنا أوب ديار جروبا إن شاء الله وإيمان إذا وإيمان إذا صون مركا إن ولا لو أقول يجوب النمو ولا على هاي برنامج كج يا برنامج كشير قرية ما أنت هجعله قلت كستبع عنكو طورنو قولي استني دلية هاي وحواي ما أنت هو مالين وي وادكتي هندي عرضي ويسوس عطا إذا ما دي واقوان قرش كودي وحواي مارك توايكي لوجد بيل عكتي وايدي لا لانسيحي وحان ربنا شنطة حلبان صدح ذكاء صدح ذكاء مستي
iyo labada diiday magacoodaan rabnaa in nimankaas deg deg maaragtay oon meesha looga saaro oo ciidamada qaranka oo joojintoodii diiday iyo cuntadoodii diiday waa saddex ildhibaan oo ka aamustay iyo laba diiday weeye. meesha waa laga buuxaa, cadow baa ka buuxa. ilkaha aan ku qaadanna hadduu ilaahay idmo waxa waaye maantana waa guul shacabkii soomaaliyeed, guul iyo gobonnimaa usoo hoyatay soomaaliyeed. annaka qarannimaan difaacnaa, wax qarannimo ka hooseysa lama arko. waa annaka kuwa shilista, waa aniga ku dhahaa shilinka hoo sharafta keen kuwaan u bixiyey. markastaba waa aniga dhahaa sunta qabyaaladaayoo ku suran nagu siri maysid saaxiib, suuqna uma hayno. dhallinyaradaan la hadlaayaa, dhallinyarada waxaan leeyahay dhallinyaro fadhiga ka kaca maanta guusha gacantiinay ku jirtaa, gabdhay iyo wiilalba meel kasta ka kaca oo waxa waaye gumaystayaasha na kala qoqobahaya oo ka haray gabre caruurtiisii, ilmihii ka gabre oo gabre ka haray, oo ay maanta igu soo gaaraysa xataa inay leeyihiin qaarkood yaan la buumbuumin in gabre la xiray. mid inuu leeyahay gabre waddankiibu wax ka dhisayo, soomaaliya waxbuu ka dhisay, maaragtay in saa laygu digta ma fiicna. waxa waaye waa inaan kuwaas taargetka saarna weeye saaro. in axmed booska aad baad u mahadsan tahay. in su-aasha kale oon ku weydinayaa waxa ay tahay axmed ow, kelmad waxaa jirta qofka ibni aadanka waxbuu dhibsadaa, kelmaddan filla soomaaliya aniga horta aad bay ii dhibtay. xukuumadda filla soomaaliya ka talisa waana hadal amba magac meel u jeeda. in maxay kula tahay magacan yaa bixiyaad isleedahay, maxayse ula jeedaan? walaale waa kala qoqobka nalagu wado waaye. eeg fiiri, waxa weeye dowladda xamar iyo filla soomaaliya iyo haddaad sheekadaa maqashid, waxa waaye waa sheekadii gabre ka tegay weeye, buugii gabre waaye oo kala qoqobkii iyo annaka waxa weeye maaragtay kala xaafadayntii iyo kala goyntii iyo nala kala goynahayay. annaka magaalo madaxdeenna waa xamar, filla soomaaliya waa meesha nalaga xukumo, waa astaantayada qaran meeshay joogta waaye. allaha barakeeya aan leenahay waxa weeye maaragtay waa buuggii uu ka tegay waaye, arrintii uu ka tegay oo ay buumbuuminahayaan waaye. laakiinse waxaan annaka ballannoo ah, ballanteennu waxay tahay inaan shaksiyaadka dembiilayaasha ah oo dembiga naga galay inaan daba galno. midda kaleoon dadka ugu bishaaraynahaya waxa waaye maxkamadda hay in maaragtay la yidhi oo loo dacwooday oo la yidhi soddonkii sano oo soo dhaafay, soddonkii sano oo soomaaliya gacmaheeda isku cadaabaysay oo warlood iyo diin iyo balaayo iyo shilista iyo rag shilis noqday, shilinka hoo sharafta keen iyo intaasoo tuug iyo saa kasta uu ka kacaahayay inaan qofna loo soo qaban oo loo soo maxkamadayn. marka waxaa la yidhi maxkamadda adduunka war ma waxaad maaragtay aad danaysiin dadka aad danta ka leedihiin, ma waxaad danaysiin oo maaragtay u hiilisiin dadka maaragtay aad diin ku xaglinaysiin. meesha soddon sano baa waddankan dembiile uu dadkiisa dhiigga ka dhuuqahay, maxaa hal qofa loo soo qaban waaye, maxaa dad loo soo maxkamadayn waaye? ballanna waxay ku qaadeen inay gafuuriyo meeshaas la geyn doono oo arrimaha soomaaliya maaragtay arrimaheeda dad loo maxkamadayn doono. marka dembiilayaashu way buuxaan, kuwa maanta na kala qoqobahaya oo na kala qarinahaya oo waxa weeye filla soomaaliya iyo xamar iyo maaragtay xaafadahan uu kala sheegahay, waa inaan waxa waaye maaragtay aan ka qorno aana qodobayna weeye warkoodana meel ku qorno saan berri meel ugu geynaya maxkamad. aad baan kaaga mahadcelinayaa axmed booska, adigoo aan ogahay waqtigaaga ciriiri inuu yahay, haddana aad igala qayb qaadatay barnaamijka. soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad kuntii iyo gabagabadii, maxaad ugu soo gabagabaynaysaa oo shacabkaaga soomaaliyeed u sheegaysaa? walaale shacabkayga waxa u sheegahayaa guul iyo gobonnimo. aniga badanaa ciidamadan ka hadlaa, ciidamada brief messagekii ugu dambeeyey meelo waaweyna dagaalo waaweyn oo huwana ka socdaan, dhinacaas iyo hiiraan nimankii ilkaha lagu qaatay, dhinacaan shabeella ilkaha lagu qaatay, dhinacaas waxa weeye gudaceel ciidamo badan baa ka baxay, dadkii shacabka way kaceen, nimankii waxa waaye afduubyada ahaa ilkaha maanta lagu qaatay. guul iyo gobonnimo meel kastaba waxa weeye maaragtay guulihii baa saa iskaga soo dabadhacahaya. dadkan waxa waaye bukaan socodkaayo baaba ah, qarannimo wax ka hoseysaan qaadanina, soomaalinimo wax ka hoseysaan qaadanina, qarankiina iyo ciidamadiina garab istaaga, geesiyaasha soomajeestayaasha garab siiya. walaalahay taasaan ugu baaqahayaa, guushu way qurux badan tahay, soomaalinimaa noo ballan.
thank you so much aad baan kaaga mahad celinayaa walaalkay qaali in booska waa halgamaa weyn waa mid la mid a walaalkay asalaamu calaykum kaas wuxuu ahaa haliyey axmed booska in aad baa u mahadsantihiin weli barnaamijkaasiibu inoogu socdaa in waxaan ka bartay halku dhig uu aad u isticmaalo axmed booska oo ah shilinka hoo ee sharafta keen waa sax marka dadka rabaa in ay nakala qoqobaan oo ay rabaan in yacni xaafad ka mid a xaafadaha soomaaliya nagu tilmaamaan oo iyagana xaafadoodii ku tilmaamayo wadamo sida uu walaalkay cumar u dhigay laftirkiisa uu yidhi gabraa u sheegay in ay wadamo yihiin waa ayna ansixiyeen inkaynaan aad baan kuu salaamay soo dhowow laftirkaagu in qofka raba in aan soo qabtan ahaa ii soo qoro isoo qabo messengerka iga soo qoro wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhowow muxsinow barnaamijka waa la socotaan umalaynayaa muxsin taleefon halka ii sheeg internetkaaga xoogaa waa waxaad moodaa inuu kaa qariban yahay iyo xaggayga aha ma ogi halo okay ku soco hadda waa wanaagsan tahay ku soco waa yahay maasha allah horta waxaa mataqaanaa haddaan ku hormaro isbedelka maanta dhacay waa mid u ah soomaali gul waa nin waa mid ilaahay soo dirsa subxana wa tacaala sax dadka soomaaliyeed waa dad mataqaanaalaakiin dadku dhibaata haysata waa gartay dadka dhibaato badan baa haysata oo ah mataqaanaa shacabku waxayna ogeen furayaasha badan oo dalka iyo mataqaanaa iyo ajensiga badan oo ka furan gudihiisa shacabku ma oga waxyaaba badan bayna ka qarsoon ma ogtahay waa gartay dalaalin baa jira waxaa jira niman badan oo mataqaanaa meesha suuq bay ahayd suuq macnaha caalamiya oo adduunka o dhan ay yimaadaan bay ahayd oo ku fashidaan waxaana fududeynayay dad soomaaliya marka maanta abi axmed ilaahay baa soo diray subxana wa tacaala waad ogtahay maanta waxaa ka dhacay ninkii gabre ahaa oo soomaali dhibaato badan ka geystay iyo niman fara badan oo dhan in macnaha la taxaabay waxa cajiiba hadda maamul goboleedyada macnaha nimankii tigrayga waxay dhigteen laba nin bay dhigteen oo safiire ah mid wuxuu joogu jiray garowe mid kale wuxuu joogay hargeysa joogay marka waxa aad la yaabay kii garowe isagoo la xiraayo oo waa lawyer fiiday waxaa la yidhi sooba marka isagoo loo yeeray oo haddana markuu airbortka tuul lala kacayo baa haddana waxaa mataan garow waxaa lagu sameeyey gaasu isku dhedhejinayey shalal badan buu siiyey macawisuu siiyey koofiyaduu siiyey macnaha waxaa mataqaanaa si fiican shaqaduu qabtay maxay tahay shaqaduu qabtay anaa kuu sheegaya muxsinow shaqaduu qabtay waxay tahay shaqaduu qabtay waxay tahay wuxuu yidhi puntland waa dowlad garowa waa dowlad waa haddaan gartay shaqadaas waa runtaa hadda fiirday safiirkii midkii kale qusulkii kale oo hargeysa uu joogay waa loo yeeray durhad baa loo yeeray maantii loo yeeray iyaguna hadiyadihiisi waayahay fayl bay u galeen ba macnaha fayl salaantiisi keliya ayaa fayl loo galay haye salaantiisi markii salaantiisi iyo maca salaameyntiisi ayaa fayl loo galay markuu adisaba ka degeena jeerka loo taxaabay waa gartay haddana baaritaan baa lagu sameeyey waxa mataqaanaa akoonadiisa waxaa laga helay lacag fara badan markii dambe wuu qirtay wixii hore anagu waxa waay mataqaanaa anu halkaa jooga markii dabagal lagu sameeyey waxaa soo baxday inuu rag ree hargeysa uu ganacsi kula jiray in xataa heshiiskii ugu dambeeyey ee hargeysay oda galeen iyo mataqaanaa tiidii ka dambarbara muddo waxay ku shaqaysanaysay xataa etoobiya caadiga ogeyn waxaa dhaafaya waxyaabo badan xataa dowladda somaali maamul soomaali waxba ka ogeyn oo qafilan oo aan la baari karin sanduuqyo xiran oo mataqaana aan la baari karin bay keentaa macnaa tigreygii keeni jireen way dhaafi jireen wayna soo dejisay xataa awood malaruuxakonmaxay waa gartay marka taa waxaa keenaysaa puntlandna waxay ula dhaqmi jirtay dowlad caadiya oo mataqaanaa dowlad macnaa dhammaystiran
هرجيسه وحول رغم جرتي دولت دمايستران وما تغنى عالمي اه وانا دول دول جرتي وادوقتهاي لكن اسبدل بعد ما انت نكي بوصلك او جوغروي يوكي هرجيسه بالله وضع وحا ما تغنى بركي اي سود دقين والا تحابي واقرت بركة تاوان سود وين بركة واسبدل وين وما تغنى ما انت صومالي وحاني اوض اولا هاي وانا ما تغنى معناها اتوبيا ودولت اوض له بركة اتوبيا wax hadii ay sidii ku socoto inagu waxa ma taqanaa waxba kama bedeli karin ma faahfaahin laakiin maanta aad aragtay Ethiopia dhexdeeda jamhuuriyadii Gimbo 7 iyo TLF ma waxa wada caalanka adeegsay ku wataan waxay ka dhigeen dalkii free markay yaal qabta yaal jaajusa yaal loo shaqeeya fil ma kiskaas waa xirbi sax maanta ninka waxa la ninkii shakhsi wax u gala macnaha taas waa meesheeda laakiin xisbigaas iyo wax la sheegayo iyo waxa jaajusay taas way dhamaatay marka ma dhamaatay taas u dhamaatay saddexda dal oo ah Ethiopia iyo Eritrea iyo Somalia waxay sameeyeen waxa ma taqana saaxiibtina waxa loo hada fiiri ma intii dowlad federaalka ay ka dagaysay Asmara oo ay ma taqana dadku waxa leen maxaysa u sameeyay maxaysa maanta shala oo Djibouti waxa khatar ku noqotay inay u hambalyeeyso Eritrea sax ina maqashay baan maraya wasiirkii arimaha dibadda waxa ma taqana wuxuu yiri ma taqana waa macnaha waa ku faraxsanahay taana waa tii inuu ku cilaadinaysay dadka Soomaalinahay sax oo ay lahayd maxaa taa Soomaaliyeen madaxweynuhu baa saa sameeyay waxa ma taqana taas khalad bay ahayd oo ma taqana aan dawladdu ku caynaynay hadda waa inuu ka horaysay shalay waxay dirtay intaas warqada macnaha ay leedahay oo ku faraxsanahay marka siyaasadda inaan ma fahmi karno marka dawladda tan waxa sameeyay waxyaabo badan oo ku muusana ilaahay waa xiray iyadana oo ku gubay saaxiib bay samaysatay fiican oo wanaagsan marka halkaas way dhamaatay shakaas waa dhamaatay maanta wajahla markaa marayso waxa laga rabaa baasaboor Soomaaliya haddii aad soo duulaysana fiisadii oo loo qaadan jiray garowe oo fayl loo galajay dadku bil bay joog jireen garowe saddex bilood bay joog jireen waxa laga soo duuba jiray TV waxa la hejiray macna gabadh eesa ilmo xanuunsan baa wataa meesha tan garowe waxa joog bil baan joogay mid kale oo dhiban waxa saajirta hadda wuxuu aan ka saray abdi ahmed wuxuu ninkii baasaboorka Soomaaliya haysta guduu ka qaadanaya wuxuu ka qaadanaya reportka baalkii adiso uu ka qaadanaya sax marka waa isbeddel weyn oo ma taqana taa ma sha Allah way tiike oo fiilo Soomaaliya ay dadka mucaaradka fiirday dadka Soomaarta mucaarad ma ninka la dhaho Keetin oo la bedelay ayaa wuxuu yiri marka wuxuu yiri Soomaaliya waxa ku soo arkay mucaaradnimo uu yiri aan wadaniisnayn waa ninkii Ingiriiska ahaa waa kartay oo macnaha ugu dambeeyey wax aan ku soo arkay bi waan la yaabiyay because ninka Ingiriiska maca waxa wadankiisa xisbiyaha ka furan xisbiyadu waxay dawladdu qabato way ku amaanayaan sax ma aamusay fiirday dawladdu wala shaqeynayaan laakiin wixii marka khalad ku kacdo waxay ugu sheegayaan qaab macnaha wadannimo ah bay u sheegay wax leeyahay warsaasa sameeyeen ee ka noqda waxa dhici kasta haddii dalku saaglo inuu marxaladda galayo macnaha waa talo macnaha dalnimo ah weeyaan laakin Soomaaliya tan ka jirta biir waa talo aan wadareed ahayn biir macnaha mucaaradnimo iyo wadareednimo ku dhahnay waa fahmi waayay biir because ma yaqaan oo ma fahmi karo sax ma u fahmi karo marka taas ay jirta biiri marka waa sax way haddana waxa ku arkay bal fiirdi qarax baa dhacaya qaraxas markuu dhaco qofkii waa qof Soomaaliya bal fiirdi kii soo gudbina waa faraxsan kii soo gudbinay waa faraxsan ama dawladda tan nabad iyo nolol ba taqana ah oo bashirta muqdisho saata macna ma faraxsanaba macna ma wanaagsanaba ma naxsan waliba way ku faanayaan ayagoo dawladda yani ayabay isdhahaya bay waxay soo dhigayaan ummadii islaameed oo dhig baxaysa ummadii islaameed oo dhibaato haysata ummadii islaameed qaar dhintay meedadkii bay soo sawirayaan ayagoo marka uga jeeda dawladda wax u dhimaysan bal dadka marka meedadka soo dhiga ma dawladda wax u dhimayaan masa dadkii dadka dhalay wax u dhimayaan hadda fiiri misal baan ku siinayaa hadda hadii madaxweynaha Uhuru Kenyatta ama kan Ethiopia uu Muqdisho ka dhigo oo loo diro wasiirka arrimaha dibadda waa badal Soomaali fan sax waa badal moqtay macna madaxweynaha dhan baa tagay wasiir ama hadii loo diro wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda hadii loo diro shacabka Kenya way xaraabiyaan shucuurta way laakin haddii farmaajo loo diro gabadha ma taqana dhulka xaaqda oo ma taqana markuu Kenya ka dagan waa la farxayaa
bal fiirdisaa loo galay heeta waxaas waa la farxaya dadkii oo bishaareysanaya dadka ka warhaan ku dhaash yani wallahi waa dad dadka waxbaha ka si ah dadka wadaniyadi ha waa dad meel maxaa loo wata marka inay dhahaan fiilo Soomaaliya maxaa ma taqaan TT macnaha T fiilo fiilo Soomaaliya waa madaxaagii dhama waa calankaagii dhama waa dhiigaagii dhama waa xamad waa adigu ka difaaci la hadda fiiri inta yar oo dhaqdhaqaaq ah meel kasta oo dhan sheekh ilo sheekh daahir oo ma taqaan kitaab akhriya ayaa wuxuu tagay xaramka wallahi wuxuu yiri sabab gacanta qabta wuxuu yiri Soomaali waa tahay suraa wuxuu yiri arintii khaliijka oo macnaha ay isku dhaceen dowladda tan buu yiri hadda jirta buu yiri dhexdhexaadka ka qaadatay wallahi waa ku farxay waxaan ka baqay inay raacdo matalan sacuudiga khaliijka oo dulmi ku socda waan ku farxay buu yiri intii ka dambaysana soomaali cisba loo haya meel walba oo ay joogaan oo carabta waxa ma taqaba qof nin wax diidi kara waxna ogolaan kara intii ka dambaysa u dhan waxa loo hayaa cisba loo hayaa marka laakiin dadku ma ooga maamul goboleed wuxuu yahay ma jirto kumana asturi karo kumana difaaci karo laakiin dowladda federaalka soomaaliya haddii ay wax ay khariftay waxaa tartiib baa lagu sheegay waxaa la war waxaasaa sidaas wadaniyada laakiin maanta hadda maanta dad baa jeceysan lahaa in qaramada madoobey ee liiska soomaaliya ka saarto wallaahi alcaalim dad baa jeceysan lahaa ay ugu badisaa weliba dad baa waxay jeceysan lahayn in bismil haddii u ekal dhoo soomaaliya ma aqoonsanayno gumaysi bay konton sano galaysa haddii intaa maanta lii lahaa cawdad baa farxi lahaa sax meel ay ku socdaan iyo meel ay karabka dadankan waxbaa kas ma jahli ba macana ma xaasideen ba ma oromaan ku dhex anugu garan maayo wadaniyadoo dhan baa dhamaataba aad baad u mahadsantahay mrsinoibilahayd s w l sax iyo matqan meelo fara badan markanada waa ku salaamaya adigoo daawadayaasha kula waan salaamaya halkaana kasii wada insha allahu tacala wadaniyada aad baan kaaga mahad celinayaa muxsinow in yani hadalkaaga kama dhexgelin qolooyin badan baa ila soo qaba qolooyinkaasa soo qabanayna haddii alla idmo thank you so much walaalkiis abwaan cumar baan wacayaa kaynaan baa iigu xigi doona haddii alla idmo halo codkaagii baa iga maqan halo waa kaa qaaday cumarow abwaan cumar codkaaga kor u qaad abwaan cumarow codkaaga kor u qaad aad baan kaaga qaadnay soo dhawow walaale aad iyo aad baa umahadsan tahay adiguna maaragtay guulwadeynta iyo dadaalka iyo maaragtay aad ku jirtid ma maqlaysaa si wanaagsan si wanaagsan ku soco maasha allah maasha allah waxaan leeyahay waa guul waa guul waa guul waa guul waa guul weye guul weye soomaali maanta way socotay maashaallahkii maaragtay ka nexi lahaa iyo kii ku farxi lahaa labadaba soomaali maanta way socotay waana guul ummadda soomaaliyeed usoo hooyatay maasha allah waxaan leeyahay saharoy waxaan leeyahay agoonta laga xiray aabahood oo ilaan gabre waxa weeye dad buu aabo u ahaa waa garta gabre soomaaliya soddonka sana burburkeeda waa ninkii xubinta ugu weyn ka qaatay waxaa la oran karaa wax kastaba isaa ka ahaa waa garta marka kuwa laftirkoodu caawin bay nooga baahan yihiin la waa agoona waxa weeye waa in xero loo dhisaayo meel maaragta lagu hayo bal waa in la geeyaa oo lagu dhaqan celiyo waa gartay iyaga baa wax naga raba haye iyagii baa wax naga raba maanta waa gartay waxaan leeyahay
ما شاء الله ومدى الصوماليين إن وفق استعبه ويسحل قامه ويسحل قامه إنه دل كيسة يبد كيسة يدين كيسة أقول وليه والله ما ركتي إن سقط بالدار دي سا ما ركتي هي كشرته صح سقط بالدار دي سا هاي إن أبوان عمر وأتباع عمر سنتا شعب الصوماليات بان وباقيا واد مقليسان أبوان عمر وحا قولنا لي هاي أغانتي قبرة كتغي وإن أن أقرمنا أو أن وح أقبنا إلي وادت كيني وادت كيني ودي دباتكو دعوة أبود لغحري مركا واد مقليسان شعب الصوماليات أغانتي قبرة وإن أد بالماشي دقي لهايين إيو وحي لو قبن لهاي أد كسوقي بكشان كسوقي سنوي ولا لا وحوي وحقيقة قبل روحه سما يستبد وكده قالن كي وصومال يكون قريب قريب لها قالن كي وصومال يكون قريب قريب لها واقرته بد وكده جاي واقرته بد كسو حوي هذا اللي حريدة يجرو وحوي يقيل أمي يالله وصوبته عد كس عد كله ماركتي بقرت يروح الملاجئ ين أيله استوي كران بس كده مات واقرته وحوي يمرك لبم sameeyo maaragtay dhaqan arin oo xiran loo sameeyo oo maaragtay meel lagu hayo loo sameeyo yeen cadaalada loo horkeeno waxa weeye maaragtay la waxa cadaaladu ay go'aan ka gaarto lagu qaado waa sax abwaan umar waxaan filayaa inta aqliga leh waa gartay laakiin abwaan umar oo adiga ka abwaan ahaan su'aal aanan dadka weydiin baan rabaa in aan ku weydiyo waxaan arkaynaa xidhiban shalay iyo maanta baraha bulshada lagu yaani lagu baahinayay oo ka dacwoonaya qarax baa la igu dalnaa iyo waxba la ishir qoriyay in marka dawladdu waa waxu ku leeyahay dawladdu waa inay u istaagtaa marabna gobolada saaxiib ka dhigayna iyo meel fulan faran nahay iyo intay naga deysa amaanka muqdisho ka shaqaysu leeyahay maxaad ugu jawaabi lahayd adiga ka abwaan ahaan saaroy waxaan leeyahay horta qalbi dadan hadii qowl san iyo hadalka loo qeexo inuu qaadan karo waa irko qaar ki soo dumay waa kartaa qofku qofku hadduu xumaan qorshaysto waa iska qowlaysato waa sax waxaan leeyahay marka qowlaysatoy beentu waa qarar cadiimi beentu waa qarar cadiimi ma aha soomaali qarankeedu farmaajo iyo khayr waa kartaa waxa weeye waa astaantii macnaha in loo siday madaxtinimada iyagu qaranku waa dowladda odhan baa qarana sax nin siyaasaddu ka xumaatay oo iska maaragtay ah maxaa ku yidhahday ku dhexwaashada siyaasaddii ha inuu maaragtay wax kastoo dhaco hadday maaragtay gabari kufto yara yiraahdo maaragtay farmaajiya waxa ka dambeeya khayr anaga nadlayna dalmaha kana ka dambeeyey waagartay waxa weeye anigu waxaan u arkaa isaga waxaan u arkaa inuu weli maaragtay boqorayo birti lagu qalayay isaga weeye ninka maaragtay u baahan in bulshada iyo mujtamaca laga qabto laga qabto ka u baahan waa isaga sax isagu erayaasuu leeyahay laakiin anigu waxaan odhan lahaaba kaas oo kale wuxuu u baahan yahay in bulshada iyo dadka rayadka iyo maatada laga qabto waa mici ku dhiigle waa noocii uu maaragtay cabdiqaadir xirsi yamyam yiri mixi ku dhiigle weeye waa mixi ku dhiigle waa garta ma garat marka umalwax uu qiimale uu leeyaho haddeer ma garanayaba de loo raadinayaba maxaa loo raadinaya aad baa umahadsan tahay anoo kaa faa'idaysanaya waqtigaaga soomaali way baratay beentiisii waa gartay in abwaan cumar aad baa umahadsantahay anoo ka faa'idaysanaya fursadayda qaaliga ah in ku soo celi meesha waxaan ku yiri saaroy waxa qofka markuu qiimo leeyahay baa la raadiyaa oo la dilaa markuu qiimo leeyahay ha ninkaana qiimo ma leh haye been iyo propagandadii uu wadayna soomaali way baratay haye awood iyo itaalku dowladdu wax uga qaadi karana male waa garta marka maxaaba laga dilaya ama laga raadiya horta taasa isweydiin u baahan waa sax waa dhashii uu dhalay gabre ninkaasi waa dhashii uu gabre dhalay gabre dhashii uu dhalay weeye waa garta gumaystuhu kuwuu guud xidhuu yeelay garan waaga gobonnimo kuwaa diidane gaalka daba jooga koorxu socod aqligu guurayoo garasho liitaaya geyigeenna oo idil mid rabagalan inuu iibsho
بنو إيه واحدة إيه جرجال قاتران سارن أقولتو قرفوضية جدي سعود موديد أقولتو قرفوضية جدي سعود موديد قبوض فلق إلى قرشد قصة بحورة واقع ودهان بصومالي دول قاسرو دولية إلى أن تبقوا علينا بديو هو قف إيه عيلة قرتي تلسوانا يسمى وقرادو عن قعل إيه حيالة وككعة وان قباب سنية آدمو قدي وهو اللي قيس مرك آدمو قدي وهو اللي قيس مرك قولت يجيدو محمد بالا يسكوكو يايو وقرافتن بالا قبك تاقبنا ديني قبرنا ديني قف يا علاب بيتا نقوقو لأيان قف يا علاب بيتا نقوقو لأيان قدنا نقمر إذا قيس ترى أي قولة قولي إيه واحد نقطب عن قاري يا مال قاري يا مال managarno haajada guraan ee gabaadka ah gowrac inayna mariyaan ayaan gacan ku siinayo gadood oo ka kaca afta wal iska gooyay Soomaali ay istaagen dama ay qabsadeen shakhsi iyaga noloshooda diidan oo inay noolaadaan ba u diidan oo umidoobeen waxba kama qaadi karo aad baad u mahadsantahay marka saasan la isaaroy abwaan umar aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay waxaan ka codsanayaa abwaan umar oo in aad hal mar iyadoo kooban maansadii ahayd ma jirani in aan shacabka soomaaliyeed ay bal saaroy taas adiga maaragtay faahfaahinteeda haya waxay ma jirani dumar oo maaragtay tiri qabqablayaasha aniga qayb kamid oon maaragtay family ahaan wadaagno maaragtay taageer iyo taageeri maayo iyo waa jirinta hadaan qabiil ku taageerin bay ahayd marka ma jiraan waxay jawaab u ahayd waa kartay saanaana ku bilaabay ma jirani weliba jaahid iyo jaahil maanihi nin jeclaysa maan baran xumaan jaan lamaan noqon jifad iyo toolka iyo khaldama jaan kumaan darin qofkii jeefka ii buuxiyana jiif uu maan oran jidinkayga maan gelin jallaan joogin marinkii jirjirroole maa noqon asbuuc jaakad loo xiray jalladayda naar kuma bedelan jeeriya ayaan jeegaan ma raaceen intaan qaranji laafeeyo jabka kama jeclaadeen inaad nabad ku joogtaan jabka kama jeclaadeen inaad nabad ku joogtaan oo jeesnimo ma doorteen midnimo kuma jeesaareen mid kastoo ilaahay jirada waas jeclaanayaa jidad baan dhisayaa dadka lagu jugaystaa jar kastoo wax dhees ugu jira nagu jifaystaane dib u joogsoonaad arnaafi waas jaraya آخر عجيب كي الله سعودي عبد الله جوغان جليل كان الله واحد عجرين حسابتين قبر جيو قد كو جوغي با جيف لغودي جي ملك باسو آلا عجر جران هذا الكو جيرسين ملكو جي بوكرا ميكا جاها قاب دراني عجي على إسان روح آن إلا با جان جيه كوين جوغ سمن اللي باحبا ملكو هيرد كجيب جيدو جرر إيا حنون باقو دعا وما جيب صدو جمع سيقي بنا إيا مكرا جريرك تيسي جلي عدا تدي وير على واس جنبعيا جب كان واحا كرد واعد كو جيدا يولغي جهنم إله باود جاهد يلي أنت أنت شهور الفون فني هذا لو جاهد إنه جمر يدا الله إن قبيل لو جد جينا يو هؤلاء نينا جوجي وامدا جرين جر قاد واقية وحدر ما جوا بيني كم قبة أبس يمس بنور جوجة جل يالبت كي واو مدن ما جري وقوله أنت أسكت ما تي سارو تهدي ما جرني آد يا آد بنك أعظم هذا علينا يا أبوان عمر يعني سيدا قروح ذا بدن لعاد ودك تي ولو أنا ما سوين كذا كل جود وضع حسي لكن ما صدق ما تشرني آت بقي تعب تمر والبوان عندك يستو ما صدق إن شاء الله وعند أنت بوطنا والحسي لنا يا شعب يلا آت بنك هذا ما هتعلينا يا سود ومر لبعض يا مرسد حاد بحن ربع هنا سوق بتدك كرتك ما سوين كذا وكلام ده عن لكن أنا جا ما تشرني كويس آت بدم هسنتا إن وأبوان عمر عبد الله أو عن لين هيسود ومر لبعض يا مر ستحاد وويل داير وويل يعني صومالي المدو إكوينتها إن أقوي هن آذن حتى تسوق الشيء وقال إن كينا بنسوق ونينا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كاينان سودا وبرنامجك ولا سعدت سيدي عن فيلا يا هرو سعد
waan la socda saare oo ku salaamaya horta guud ahaan adiga kaga bilaabo ummadda soomaaliyeed dhegeystayaasha daawadayaasha dhammaan waxaan leeyahay ilaahay na barakeeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaykum asalaam istarin jaalan waa ku salaam adigana ku socon salaanka bacdi caawa horta intaan horta kolley qof bilaadana faraxsanyahanba caawa farxahay waan aad u faraxsanahay waa gartay oo guud ahaan ummadda soomaaliyeed qof badan oo soomaaliyeed hooyo soomaaliyeed aafo soomaaliyeed gabar iyo wiil soomaaliyeed badan oo caawa faraxsan baan ka mid ahay dembilihii ummadda soomaaliyeed dhameeyey xasuuqi geystay ee soomaaliya kala reeba ee dhibka buy ku hay horta aad iyo aad baan ugu faraxsan ahay inuu caaway uusan xoriyadii laga qaaday xabsina uu ku jiro waxaana rajaynayaa idanka ilaahay xaq wuxuu u leeyahay inuu ka helo maxkamadda soomaaliyana waxaan ka rajaynayaa ninkaas in dad garyaqaanaa iyo looyaro caalamiya oo heer qarana loo diro taas baa iga talo insha allah adin ilahi karim waana rajaynaya inay dhacdo xarigiisaba laygarama tashan ayagaa ka fakeray waana dad u qalma inay dad iyo ummad hogaamiyaan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxa dalka soomaaliya hadda hogaaminaysa ma garas maasha allah tabaarakallah ku soco marka hal erey baan doonaya abwaanka iga horeyana aad baan u salaamaya horta abwaan cumar aad baan u salaamayaa wuxuu ina gabro uu yidhi xildhibaankii horta ina gabro ma ahan horta waxaan ka aad iyo aad uga raali gelinayaa nin magaca lahoo soomaaliyeed ee caana ee wadaad weliba ahaa sheekha aqoonyahanna ah dowladda dhexana kasoo shaqeeyey baa dhalay laakiin waan la qabaa abwaanka nin oo aad iyo aad iimaanku ka tegay ama macnaha si qaldan u fakara inuu lama qabo inuu ina gabraya horta erigaas waxaan garanayaa hadday yihiin dhaqaatiirta la dhashay oo badan afar dhaqaatiir baa xamarka hawlgala oo caalamiya oo dadka soomaaliyeed daweeye kamid a oo axmed faqi la dhashay dabcan axmed faqi ninku ka hadlayey dad kale oo ehelkiisa aan garanayaa hayo badan dadkii dhalay iyo ehelyadiisii baan garanayaa waa dad soomaaliyeed dowladdii dhexe usoo shaqeeyey ilaa ay dowladdii kusoo jireen magac iyo macnaha soomaalinimo intaba iyo haybad iyo sharaf kulahay ummadda soomaaliyeed dad ugu xun lagu tilmaamo may ahayn laakiin ninkani shaksiyan asaga siduu abwaanku u arko waan u arkayaa laakiin kolley waxaan uga aqoon roonahay dhalasha ahaan iyo qoyskuu ka soo jeedo maaha qabiil qoyskiisa asagaqoyskiisa ka hadlaya anuu qabiilkiisa shaqo kuma lihi marka taana abwaanka waan ka saxayaa waxaan leeyahay abwaan u mahadsan tahay taa u dhaliirta laakiin halkaan ogow qof wanaagsan baa la dhashay marka soomaalidu dad wanaagsanna waa ay dhaleen abwaanku waxaan jeclahay inuu na maqlayo in waa yacni ka dheregsan yahay caradii baa la gashaan u malaynayaa iyo aqoon darro kulaytaba oo isheeg xagga faamiliga walow aad adiga faamiliga nooga aqoon badan tahay iyo sida ay wadaninimadu ku yihiin anagu waxba ma naqaano axmed fiqi unbaan u naqaanaa fiqi marka dadka dhalayna ma naqaano waxay la dhashayna ma naqaano axmed macalin fiqi baa layidhaha ninkan waa dadka la dhashay waa dad badan oo caanaha la wada dhashay cabdiraxmaan doctor fiqi baa la dhashay axmed doctor axmed fiqi baa la dhashay oo suuxiye xamar oo dhanka ah wadashoo dadka ninka suuxiye ka ah ninka doctor qaliinka guud xamar baa la dhashay ninka kulli waan garanayaa dadka la dhashay asagaba iyo ehelkiisa marka waana faahfaahinaya marka kolley asaga waa nin aad iyo aad u siyaasad qaldan aad iyo aad u dhib badan meelo qaldan iyo mawduucyo aan loo baahnayna mar walba ka hadla marka waxaan rajaynayaa inuu runta ogaado sidaa ilaahay ka rajaynayo ummadda soomaaliyeed maanta guul iyo gobonimay joogtaa uma baahna dib u socod uma baahna laaluush uma baahna wixii boor isku qabintii iyo qabiilkii lagu awr kacsan jiray way soo dhaaftay way kusoo daajay hadduu macno leeyahay in abwaanka waa kuusoo jawaabay wuu kuusoo jawaabay kaynaanow wuxuu ku leeyahay mahadsanid in yacni waa run kolley qof kasta oo xun dad baa dhalay waxaa laga yaabaa dadkiisaas inayna la xumayn marka inta aad nooga aqoon roontahayn adigaan anaga laftigeega kuleeyahay mahadsanid in waxaan ogahay in aan marar badan xitaa ka wada hadalnay ani adiga oo aad ii sheegtay axmed dadka la dhashay iyo dadkii dhalayba in ay yihiin dad wadaniyiin ah dad qaali ah oo aan la heli karin asaga qofka asaga waxaa la dhashay shaksi toban sano ahaa maxkamaddii garsoorka dowladda dhexe maxamed siyaal sax ninkii yaqaan baa garanaya kob iyo toban sano ninkii hayay maxkamadda garsoorka ee cadaaladda ee maxkamadda sare joogay walaalkiisa waa axmed macalin faqi doctor isgarin baa xasan cadda la yidhahda allahu naxariisto ilmuhuu dhalay waa ilmaha hadda iska nootaayada dhulka xamar oo dhan lagu kala gartay niman kale iska lagu yay marka ninkani dadkuu kasoo jeedaa waa dad iimaan iyo cisi iyo sharaf u saaxiiba laakiin ma garanayo asaga
waxa umada waaray oo baa wada waaray ma dareemi karo aad uguma aad yimi doona inaan asaga shaksiyan horta personal kama hadlayo axmed wuxuu asagu yahay fakarkiisa asagu gaaru yahay meeshu si u meel marsado iyo sida ugu dhaqan galana asagay u taalaa wuxuu lamid yahay kuwii fakradii qaldanaay oo horeerto aniga had markaan kayga ka hadlo fakradii qaldanaay oo horeerto kuwii macnaha dadka ay u meel mareen had maalinba heer ha soo gaareen kuwaasu lamid yahay laakiin fakarkiisa maanta cid raacaysa iyo cid u baahana ma jirto in wax la dumiyo in dowlad laga hor yimaado in las khilaafo waxaasoo dhan waan kasoo dhargamay maanta waxaana u baahannahay wax sharafkeenna iyo samcaddeenna soomaalinimo soo celiya maanta waxaana u baahannahay wax waddo iyo ammaan iyo maxkamad iyo xero qof tuuga lagu soo xiro iyo wado la dhisaan maanta ubaahna maanta uma baahnin reer hebel uu kaca maanta uma baahnin eeshakshakaalkacay asada loo madaxweyne leh maanta uma baahnin ishagay tuulooyin madaxweyneyaal sheegta waxaasoona experienceana ku haysanaa intay nagu soo wadan jaamacaday ilmaheena uga bixi kareen jaamacadaan ku dhamayn karna ph d baan ku qaadan karnay waxaasoo dhan haddana bilaa faa'idaynu ku joognaa marka ummadda way og tahay waxaanay wax shaqaynay inaysa ahayn waxaanay wax socon kara inaysa ahayn ayaga laftigooda marka siyaasadooda inay si kale u dhigaan baan ka jeclaan lahaa oo sidaan si ka bedelna ay u fakeraan dadka mucaaradka ahay si ka qurux badan u fakeraan si dalka iyo dadka ay kusoo jiidan karaan haddii rajo kaleyihin ay u fakeraan laakiin weli waxa ay muuqata qaarkood inay kusii inda adag yihiin oo rajaba ka qabaan jid la xiray baalka ishagay dowlad kaleeto oo dowlad looga dhigo dullaal waxyaabaha caynkaasi maya dowladan soomaaliya ahaanba waa soomaaliya qof soomaaliyahi marka asaga ugu horseedaya ina dowladdii soomaaliya ay burburto ama la khilaafo uma dowladdii kalaba ammaanaye wuxuu asaga ka cayatamaya waa waxba afar sanay haystaan nimankani laba sana way u dhimaan laba sanaa u dhiman sugo wanaag haddaad haysid haddaad cilmi hayso haddaad haysato waddankani balaanki aad ku hogaamin lahayd soo dhiso la imow khalaas laakiin anaa la iiso markaas weligiis axmed faqa wuu joogay xamar qofna waa lagu dili jiray asagoo jeesta maray ummadda waa la leyn jiray yaa u socday yaa dili jiray so qof aqbalayahay ma jiro inay tahay taasi nin daadqaaday xumbi custay qof waliba wuu u jeedaa laakiin hadalladii waxaa leeyay yaa sheegay hebel haloo waa baristaa leyy waxay noqonayaan hadalladii axmed hadalada axmed faqe ku koobani dowladda soomaaliya waxba kama qaadi doonaan waxna kama qaadayaan kuwa asaga ka waaweyn baa waxaan soo diiday dadka asaga ka waaweynaa baa laga soo diiday maanta waa ujeedaa gabra lasoo xiray waxaa laga kala cararaya waxa weeye asagu shalay wuxuu ahaa ninkii lahaa xasan sheekh markuu dalka haystay gabra dalka ka talaya gabra dalka haystay axmed faani faqe dib u raaca qodbooyinkiisi iyo hadalladiisii waan haddan soo heli karaa asagoo leh gabraha dalka ka taliya maantana wuxuu doonayaa inuu yidhahdo bahalka ii sheegay gabro u doodo ama fakarkii hore gabre uu dib u soo celiyo marka ninkani waa nin wiifo u saaran ilaahay ha ka dejiyaan orola anigu shaksiy ahaan wax kaleba asagoo shaksiyaan uma jeesteen wiifo uu saaraya meeluu noo wado iyo meeluu u socdaba horta anigu garanmayo laakiin ummaddii gabre ka tashan jiray dee goboladii madaxweyneyaal sheegan jiray horta kuwaa waxaan leeyahay waad liibaanteen oo xorriyad baad hesheen gumaysi baad ka baxday inaad ku jirteen 12 sano caawa iyaga laftigooda hadday caqli leeyihiin ama damiir leeyihiin inay dabaaldegaan inay istareexaan inay koorarkaa iska siibaan ee ay nafis qaataanba horta ku waajibtay marka guud ahaan ummadda soomaalida guul baa usoo hoyatay dowladdan soomaaliya waxaan leeyahay meeshay joogto maanta iyo meel kas fiican baan u rajaynaya ummadda soomaaliyeedna waxyaabaha la yidhaahdo gobolkeenni iyo reerkeenni iyo taliyaheenni baa loo socdaa waxaasi way soo dhammaadeen laga soo bilaabo 1991 ilaa maantaan oo lagu hayaa reerkeenna loo socdaa reerkiinu xaguu degaa lasoo dhaaf reer kale la dhaaf cid walba loo tegiya xaggee u soconnaa maya ma jirto xasaale dowladaha ee deriska aanu nahaa anaga nool ku diray oo laleeyahay ethiopia soomaaliya kenya iyo ilateriya haddii heshiiyeen kenya soomaaliya ay qaadanaysaa ah 30 sano adoo yartiina qaxootiya ee afarta reerato shanta iyo marka soomaaliya sheegataa shantaba isbaara u taallo ee cid daafacaysa la arag ee maxkamad lahayn ee boolis lahayn ee madaxweyne lahayn ayay ethiopia qaadan lahayd hadday u baahan tahay waddankaa qaynuun baa jira adduun ka jira sharci baa ka jira waddan ku xadgudbi karaahi ma jiro dadkii ku xadgudbina waa kuwaasa caawa maxkamadda sugay soo xirxira waa inaanu caqliga inay maskaxdeena furno waxyaabaha huhaada iyo beenta iyo barabagaanka iyo balaayada soomaalidu ay isku shubto dadku inay si fudud ku qaataan macna waan ogahay inaanu dad waxbartay aanu sudayshan ugu badnayn inay qabiilka iyo macnaha sheekooyinka cadiifadda ay aad iyo aad udubaataa inu nahay laakiin ma jirto adduunkani cid iskaga xadgudbi karta haddii cid lagu xadgudbiso ciidamadaa noo jooga maanta
qof ay direen iyagoo jid maraya qof ay qalad ku direen waa laga yaabaa, laakiin maanta dowladda hal mistir ee soomaaliya sintii ay leedahay waxaad ku dukataa ma jirto inay midowno. Kaynaan soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad aad baan kaaga mahadcelinaa sida ay maskaxda ku dheehan tahay ee aad ugu bayaanisay amba aad ugu dhigdhigtay shacabka Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimaan ku leeyahay sida mar walbana aad igala soo qayb qaadato barnaamijyadayda. Soo dhawow Kaynaan. Waalaikum salaam. Qoyaan aadan baa inoogu xigi doona barnaamijkana gabagabow inoo maraya haddii alle idmo.
أقويان آدم عبدي والنص وقبان دونا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أقويان آدم عبدي سودو وو برنامجك وحن مقفلة يا إنا لسعتي هلا هلا وكم مقلية هلو السلام عليكم سهرة السلام سهرة وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو وو برنامجك ولا سعتي أقويان آدم هروب سعود codka kulay taba aniga si wanaagsan ku maqlaa dadkan ayaga ka soo jawaabi doona ku soo walaalaha baan ku salaamay saxra in adiga iyo dadka wadaniyiinta halka ku jira inta kale wadha ku dirirka u soo galay ma salaamayo halka ku qorqoray kulamid liibaan la yahay baarashka sax marka rool weydiinaya aakhira waxaad qoraysaan dadoo ummadda soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa khayr iyo barako waxaan u rajaynayaa insha allah صح بين الله الكريم انت وناك تشعل واللي بقى وكمدي هاي عمر وريي مقوانكي ما شاء الله كينان وهد هد لي كينان وطني الصومالية ما شاء الله كرة صومالية ما شاء الله تاكي استر وضعها الله يبوح بدن بحقاك لها صح صوماليا انن نغفلا نبوا هاي سنة حتي وصوم الرأي مركا إلهي وحك الرجيني نا صوماليا ينو مرواقو يشرف يعيسي كارسي dulka way naga badan yahay dulka badda iyo khayraadku way naga badan yahay laakiin aqoon darri iyo jahli baa saa inoo galay iyadu waxaan igu yeedhaa qabyaalada buufiska runtii iyo aqoon la-aan dhowr waxyaalood ba isu gambiirsaday iyo diinti iyo iyana niman kale ku adeegteen oo culimadii arrintaas ay ka gaabiyaan inay wax ka qabtaan culimadu arrintaas wareegi lahaayeen oo gobol walba mari lahaayeen waxaa dadku wax ka yaraan lahaayeen laakiin dhinaca gaabis bay kaga jiraan runtii iyaga laftooda marka arinta tan ninkan kafee la xidhayna ma soo dhaweynayaa bana soo dhaweynaya weliba sidaa kaynaan leeyahay maxkamad caalamiya la saaro dembiyadu ka galay dadka lagu suugo iyo wixii la shaqaysan jirayba lasoo saaro banaanka lasoo dhigo aad baan utamaniyayaa waxaana leeyahay hal mid baan ka hadlayaa oo hadda kaynaan ka hadlay buufiskan dadkan jahliga ee buufiska ku wada kaynaan oo qofka haduu aqoon leeya wuu garan karaa soomaaliya territory had bay leedahay international ah oo united nations karaysan oo manaa sharci caalamiyaba wadan walba leeyahay lagu maxadgudbi karo soomaaliyana maanta way kaga gudashtay waxaas united nationka waxa u fadhiya dad baa u fadhiya marka waxaa propagandada facebook iyo dadka aqoonta jaalib la wareegaya way ka weyntay waxa waa soo dhaweynaya inagu anagu waxaan ku garaansaday kaynaan ma garanayo badda soomaaliyeed baan dugsi dhexe ilaa dugsi sare ilaa jaamacad ku galay badda soomaaliya waa 3,300 way faa'iido oo soomaaliya ka haysaana ma jirto maa dowladihii dhacayda ilaa dowladii hore wax yar bayba marka waxaas umadda soomaaliyeed inay gudubto oo dhaqaalaha afrika laysu furo oo badaha laga waa soo dhaweynaya dowladda soomaaliya inay dekedo ka siiso caalamiya oo wadamadaasoo dhan waraabiya ama kenya ha noqoto ama koonfurta suudaan ha noqoto dadka soomaaliya ganacsiga wa aad bay ugu fiican yihiin marka dekedaha haddii shirkado shisheeya dhisaan kenyana waxa la samayn karaa tareemo umadda soomaaliyeed oo dhan baa qaboobaysa marka waxaa dadka buufiska ku ridaya kenya laysku darayay ethiopia iyo soomaaliya laysku darayay waxa war buufiskaas ma jira baan leeyahay umadda soomaaliyeed way idinka caqli badan tahay way idinka caqli weyn tahay waxaasna wax idinka gadmaya maaha qarandumis yahow imanka qarandumiska waxaa ku dhunta iyo dad ay adeegsadaan oo aqoon gaaba runtii marka dowladdan hadda jirtana waxay qabatay waa qoraxda runtii anigu isku qabiil lamanin khayre iyo farmaajo laakiin wadananimada iyo waxaa horumarkaa soomaaliya ay gaadhisa dhinaca siyaasadda dhinac walba ay gaadhiso araxyada xamarka dhadhacayaan insha allah way iska soo dhammaanayaan insha allah awalba way dhici jireen ninkan fiqiga hadlayna 29 xildhibaan baa lagu dilay waqtiga xasan shiikh hal xildhibaan baa la dhaawacay labadaa sano dowladda tan marka inuu isla yaabo isku xishooda weeye qofka binaadanka inuu isku xishooda weeye isagana intaasaan ku dhaafayaa
waxaan u gudbayaa meel baan ku jikraysa haray wadaniyiinta qolkii yaraa wadaniyiinta aan iskuor wareysanayna marka cali daacuun baan noo soo galay wuxuu ku leeyahay dastuurka niman yahuu soomaaliya fadhi ku dirir bay noqday dastuurka akhriya dastuurka soomaaliya afartaa qodob ee dowladda federaal halkaa laga siiyey ugu muhiimsan inta kalena waxaa leeyahay wardad aqoon yahanaa loo saaro oo soomaaliya kama gadmi karto ummadda soomaaliyeed waxaa ka gadmi karta 4.5 kama gadmi karo maamul goboleed madaxweyne isku sheegaya kolley aniga igama gadmi karo labadaa qodobba in laga tuuro weeye ummadda soomaaliyeed wax cuntami kara loo keeno oo ugu yaraan labadaa laga saaro qodob markana maamul goboleed ay noqdaan aan marka madaxweynuhu uu imanayo calan agtaagin eg ay noqdaan maamul goboleedyo kuxidhan dowladda oo cashuurta ururiya oo iskuullada iyo caafimaadka dhisa aanay noqon wasiiro iyo waxaasoo dhan in la tuuraan raba laga tuuro la yidhaahdo baarlamaankiina tuura dastuur waxaan federaalkan manaa wixii arrimihiina hoose qabsada laakiin wasiir federaal baad arkaysaa wasiirkii arrimaha gudahaad arkaysaa ee federaalka waxaasoo dhan wax jira maa dowdhe waxaasoo dhan inta laga saaro wax ummadda soomaaliyeed u cuntami kara oon qabiil ku dhisnay oo daacad ah ummadda soomaaliyeed 500 aqoon yahan oo cilmiga bartay manaa cilmigan la yidhaahdo cilmigan loo yariska manaa muxuu ah soomaali ahaa cilmiga sharciga bartay waa laga heli karaa oo ganacsatad leedele oo leh odaya dhaqameed xataa qaar laga keeno oo laga keeno oday dhaqameed waxba aqoon ka garan maayaane dad siyaasiyiina laga keeno dad manaa cilmiga dhaqaalaha bartay laga keeno dad bartay dhinac walba dad macnaa ah oo soomaaliya waa laga heli karaa 500 oo qof hal magaalo lagu xidho bil waa kusoo saari karaa sharci iyo dastuur ummadda u cuntami karo ka gadmi kara ya oo waxaasoo dhan laga lafaguro laakiin iska daba ka wareeg nimankan beesha caalamka la yaada ay lacag ku bixinayso waxaasoo aniga ima cuntamaya laakiin aqoonyahan aadan cabdi aad baad umahadsan tahay waana kaa qaadaynaa su-aasha ugu dambaysa ee aan kusoo gabagabaynayno barnaamijkeena maxay tahay magacan yaase bixiyaad isleedahay magacan filla soomaaliya muxuuse u dhigmaa magacan ay inta badan isticmaalaan qolooyinkan la yidhaahdo mucaarad baan nahay iyo wax sheegta wadan dagaal ku jira umada soomaaliyeed waxaan u sheegayaa nimanka shayaadiin baa lala dagaalamaya shabaab loogu miyaaro mediyadii oo dhanba waxay iska noqotay waxaan aqoon ku dhisnay oo 110 raadiyo iyo 110 tv waxa laala waxay ku hadlaan dad sheeganaya siyaasiyiin iskaga hadlaan dad qabliyad sheeganaya ku daacsadeen waxay iska noqotay ummaddii soomaaliyeed jahwareer fara badan baa ku dhacay marka bila soomaaliya erey xun maaha waa white housekaas oo kale laakiin marka xumaan loo bedelayo ka talisa yani waxay ku darayaan xukuumadda filla soomaaliya ka talisa walaal waa iska hadal meel waaye baa layaa xukuumadda filla soomaaliya ka talisa maaha hadal meel waaye weye dowladda tan waa dowlad federaala international communityga wa aqoonsan caalamkao dhan ba wa aqoonsan waxaasu nin hadal iska yidhi u hadal iska yidhi weye communityga dowladda soomaaliya wadanka soomaaliya baa loo yaqaana teritoriyalkeeda iraaq geeska gees xukunta weeye united nationka ninu fadhiyo weeye
marka waxaas qof hadduu iska hadlo dee anigu hadli kara waxaan doonaan odhan kara halkaa la soo fadhiisan kara dadaan kasho facebook ku badan oo youtube soo gelayo waxay doonaan ku hadlay manaha qof aan aqoon iyo garasho iyo caqli toona lahayn mey waxa waxaa odhanaya marka waxaan u rajaynaya ummadda soomaaliyeed qolkiiba 70 inay soo caafimaadayso baan anigu rajaynaya qiyaastay afrage jaamac masajirka iga soo qor adaa u dambayn doona si aan kuu soo qabto jaamaco masajirkayga ka soo qor hay iga soo qor masajirkayga si aan u arko ku socod marka walaal mucaaradkuna mucaarad ma jiro wadanka hadduu dagaal ku jira mucaarad ma jiro dowladda la shaqeeyaan leenahay waa mucaarad la yaada ma jiro mucaaradka wax la yaa markuu xisbiya leeyahay oo afkaartiisa soo bandhigayo odhanayo waxaasan wadan ku dhaqaya macnaha wadanka waxaasaa ka xun waxa waxa lagu bedel waa mucaarad la yaa laakiin nima wax duminaya mucaarad lama yiraa walaa waxaan iska wareyn cabdishakuurka banaanka wareegaya waraalka iska waashay oo kale mucaarad lama odhan karo iyo afartan xildhibaane ee macnaha kursiga markay waayeen dayaya in macnaha kursiga nin looga qaado oo wasiir isagu u noqdo adha waa mustaya ninka waxaas lama odhan karo mucaarad walaal marka insha allah intaas unbaan kusoo gabagabeynaya waxaan ka raysanay wixii mooshin la odhan jiray wixii la odhan jiray somaliland iyo soomaaliya wada hadlaya waxyaalaha soo dowladdan soo afjartay weeye nimankii iska dhoofi jiray malba odhan jiray dadka been u sheegi jiray wadamaan heshiis la soo seexana waxaasoo dhan waa soo afjartay dowladda aad baan kaaga mahad celinayaa aqoonyahan aadan cabdi soo dhawow baan ku leeyahay dadka aadan qabiil ku sheegayo waad ilaa aragti gaabantiin baan u malaynayaa aadan qabiil shaqo kuma laha yani qabyaalad shaqo kuma laha marka dadkeenan waa iska caafimaadi doontaan aadan soo dhawow mar labaadi mar saddexaad aad baad mahadsan tahay jaamac barnaamijka waa iga gabagabo haddii alla idmo masajirka ha iga soo qor baan ku iri bal aan eego taleefonkii baaba jaajarkii ka dhacay jaamacaad baan uga xumahay taleefonka iga dhacay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat dhammaantiin inta wanaaga jecliya inta xumaha jecelba waad shacab soomaaliyeed soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad liibaan si qaasaan kuu salaamayaa adiga dhammaantiin soo dhowaada walaalkay liibaan waa walaalkay qaali aan jeclahay insha allah asiga oo na dhinac socda amba wax nala qabta amba dowladdiisa xaqeeda fahmo waan arki doonaa waxba u caroon mayno because dadku waa dadkeennii oo la qalday marka dadkeenna la qalday waa waxa aan media usoo fariisano si waxyaabaha beenta shacabka soomaaliyeed loo sheegayo in aan ka tirtirno soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba annaga ma nihin qolo iyo reer gaar ah waxaan nahay shacab soomaaliyeed waxaan u taaganahay saacad walba iyo waqti walbaba in aan shacabka soomaaliyeed aan ka shubno waxa qashinka ay ku shubaan inta igala qayb qaadatayna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalahay qaali ah soo dhawaada mar kale mar labaad iyo mar saddexaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu